بسم الله الرحمن الرحيم صباح وناكسن قد بدأ ورّك إذا عد رسالة ساكدين هي صديق استيال وحا أقوى وين ديبو داع كويميد شيركي وقو باقي مدحبين فرماجة إن لغو حالية قلاف كدح جيرا مدحد وقو سريس إمام الكقل مدوك ففاهنك صباح يا الشباب يا عيدما ملتريا وحالي كودة قال ما يدك مدى قريولة يقو بالكشب الله سي مدحبين بنتلان وأمري محكمة إن لسو تاغو دلن يرادة كتر سنداعش يؤررك الشباب قدوم يها قو بالكشب الله سي وشيغي إنتا كدما بيشان إن أررك الشباب لغا سار يدك موين كإمام لان Soomaaliya oo maanta kulan ku yeelanaya magaalada Muqdisho hay'adda ICJ oo sheegtay in ururka Al-Shabaab xaruma ay ka sameysteen dalka Tanzania markab muhaajiriinta badbaadin jiray oo diiwaan gelinta laga laabtay iyo dawladda Mareykanka oo beenisay inay ku lug lahayd weerarkii ka dhacay dalka Iran subax wanaagsan marka la dhageystayaal waa isniin taariikhdu waxay ku beegan tahay saaka 24ka bisha 9aad September sanadka 2018 u diyaar garoba warkii idaacadda risaalo oo intaas ka dhameystiran maxamed uu karda baasha ayaa soo saaray warka subaxnimo aynu ku bilaawnay dib u dhac ayaa ku yimid shirkii uu ku baaqay madaxweyne farmaajo ee lagu xalinayo khilaafka ka dhex jira madaxda ugu sareysa ee maamulka galmudug oo maanta loo balansanaa maxamed uu karda baasha ayaa faahfaahinaya warkan waxa dib u dhac ku yimid shirkii uu ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo kaas oo qorshe u ahaa in lagu dhaxdhaxadiyo madaxda sare ee galmudug oo khilaaf xoogan xilligan uu kala dhaxeeyo shirkan oo qorshe u ahaa in maanta uu ka furmo madaxtooyada Soomaaliya 24ka bisha September ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo soo afjari lahaa xaaladda siyaasadeed ee midda amniga ee ka soo cusboonaatay galmudug shirkan ayaa waxaa si gaar ah looga hadli lahaa sidii xal waara looga heli lahaa khilaafka ka dhaxaya madaxda sare ee galmudug oo dhammaantood hadda aad moodo in khilaafkooda uu gaaray heerkii ugu sarreeyay shirkan ayaa waxa shirkan ayaa inuu dib u dhac ku yimaado ayaa waxa ka dambeeyay kadib markii madaxweynaha galmudug Axmed Ducaale Geel Xaaf uu ku gacan saaray baaqii madaxweyne Farmaajo wuxuuna ku tilmaamay dhibaatada galmudug ka jirta xilgaana in inta badan laga soo abaabulo madaxtooyada Soomaaliya sida uu warbaahintu la wadaagay xogtan wasiirka warfaafinta ee maamulkaasi galmudug Maxamuud Cismaan Masagawa waxaan cadeynaynaa inaysan jirin madax galmudug ee iskhilaafsan wixii ka dambeeyay 18kii bishan mushkiladaha ka jira galmudugna ee siyaasadeed ama amni ma ahan kuwo iska yimid ee waa kuwo la abuuray oo laga soo maleegay madaxtooyada Soomaaliya dawladda federaalka ayaa qaadaysa wax kasta oo ka dhasha dagaaladaas galmudug uma baahna xalkeedu in Muqdisho la isugu yimaado ee waxay u baahan tahay in faragelinta laga daayo lagana saaro dadka dheeriga ku ah qalalaasaha iyo abaabuladana ka wada deegaanada qaar ee galmudug galmudug garabka uu hoggaamiyay madaxweyne ku xigeenka maamulkaasi madaxweyne ku xigeenka maamulka galmudug maxamed xaashi carabi ayaa asna soo dhaweeyay baaqii madaxweynaha soomaaliya wuxuuna dhankoodu sheegay inay diyaar yihiin ka qaybgalka shirkan madaxweynuhu ku baaqay ee qorshe u ahaa in maanta uu ka furmo magaalada muqdisho haddaba yay tahay cidda laga sugayo xalinta khilaafka galmudug mar haddii madaxweyne xaaf uu ku gacan saaray baaqii madaxweyne farmaajo ee ahaa xalinta khilaafka galmudug wasiirkii hore ee dastuurka ee maamulkaasi galmudug Cismaan Maxamed Cali Socdaal Cismaan Dheere oo la hadlay risaalaha waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya qudheeda loogu baahan yahay in si taxadar leh u eegto xaalka galmudug iyo weliba cidda ku lugta leh khilaafka xilligan ka dhex jira maamulka haddii waxaa laga rabaa dowladda federaalka inay karti yeelato laga rabaa iyadaa laga rabaa inay karti yeelato iyadaa laga rabaa dastuurka qaranka uu yaalo oo federaalka inay ku dhaqanto taasi micnihiisu uu yahay qof walba oo maalka muwaadin ah in ummadda qaranku ka sarreeyo oo qof walba ay marmaan tahay inuu qaanuun ku hoggaansamo dowladda federaalka oo madaxweynuhu wareeyay laga rabaa taa dalka ku gaamiyaan iyada hadday maaragtay waxaa la yiraahdo iska waxyaalaha liita oo xeer Soomaaliga ah ama macnaha amal ka dartaa sabay iyo dhul ma taqaana ku socdaan ugu waa burburayaan marka waxaa lagu qabaa waxa uu muunsano waxay tahay inay dowladdu sharciga dalka u yaalla inay fiiriso cidda ku xalgudubtana inay tallaabo ka qaado dadkan ay shacabka soomaaliyeed oo boolaas deganaan inay maaragtay masiirkooda inay difaacaan dowladda federaalka laftigeeda laga rabaa
وحول بوا حدا كرد عيا قل مدو جا وحا لغو يدين ايا مدح تريد الصوماليا ان لغو ان يكل ايا دهاي قلاف كاسي حمانا ايا كرد حجيرا مدح دا قل مدو انكا صو حمناها كسو قن دو سمر ريبا وهرك عيو بدحوناها قل مدو احمد دعال قل حاف ايكو يدين ايا مدح تريد الصوماليا ان لغو يكل ايا دهاي قلاف كاسي حمانا ايا انكا صو حدا xubno ka tirsan baarlamaanka fadhigoodu yahay dhuso maraybna ay qorsheeyeen todobaadkan gudihiisa inay doortaan gudoomiye cusub oo yeesho baarlamaanka maamulkaasi taas oo dab ku sii shideysa xiisadda siyaasadeed ee wali ka taagan galmudug faahfaahinta dheeraad ah ayaa ka soo baxay ururka al-shabaab iyo ciidamo military ah oo xalay ku dagaalamay degmada Qoryoole ee gobolka Shabeelaha Hoose dhinaca kale gudoomiyaha gobolka Shabeelaha Hoose ayaa sheegay inta ka dhiman bishan in ururka al-shabaab laga saaray degmooyinka ay ka maamulaan gobolkaas Cabdirashid Cali Dubad ayaa faahfaahinaya warkan xoogaga ururka al-shabaab ayaa xalay fiidkii weerar ku qaaday fariisin ciidanka dawladda federaalka ay ku leeyihiin dowladka degmadaasi sida ay xaqiijeen mas'uuliyiin ka tirsan gobolkaasi dagaalkan u dhaxeeyay ciidamada dawladda iyo shabaab ayaa waxa uu socday ku dhawaad muddo hal saac ah kaasi oo labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan ciidamada dawladda federaalka oo helay gurmad dheeraad ah ayaa waxa u suuragashay inay is caabiyaan shabaabka weerarka soo qaaday sida ay sheegeen mas'uuliyiinta gobolka weerarkan ayaa khasaaraha rayidka ka soo gaaray wuxuu yahay hal qof oo dhimasho ah halka qof kale oo dhaawac ahna uu jiro inkastoo aan la xaqiijin karin khasaaraha dhinacyada dagaalamay wararkii ugu dambeeyay ee saakee naga soo gaaraya degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay sheegeen in ciidamada ay wadaan howlgal ammaanka lagu xaqiijinayo lama soo sheegin howlgalladan cid lagu soo qabtay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim oo idaacadda Risaal u waramay wuxuu sheegay bishan September inta ka dhiman in ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya ay ku rajwan yihiin in ururka al-shabaab ay ka saaraan degmooyin iyo deegaano muhiim ah oo gobolka ka tirsan. Kasi horbaana ma rabno balse saad aragtida adiga oo ku xad degmooyinka ay gacanta beelaha ku hayeen oo dilba gacantooda ay ku beesa isagoo hore intay gacanta ku hayeen iyo maanta intay ku hayeen gacanta isma laha gacantooda ay ku beesa waana ifaaco la wanaagsan oo hadda loo muuqda oo loo dhibaamaya marka magaalada magaalooyinka ay gacanta ku hayaan ohdilna gacanteeda ay soo gali doontaa insha allah waana loo xaroon doonaa si ugu dhaqtaa badan waxaad arki doontaa bisha intaysan dhamaanin goorka Shabeellaha Hoose oo intiisa badanba ay maamulkoodii ka shaqeynayaan nabaddii iyo xasiloonidiina ay ka jirto dib u dhiskiina uu ka bilowday insha allah saas ayaa rajeynaynaa. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim oo si hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidanka dawladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa AMISOM howlgal ay qaadeen in ay kula wareegeen deegaanada dhaca xeebaha xeebta magaalada Marko sida deegaanka dhanaane iyo deegaan kale oo ka tirsan gobolkaasi isaga oo sidoo kale tilmaamay haddii howlgalladan ay sii socdaan in guud ahaan gobolka Shabeellaha Hoose shabaab laga saarayo arqalada ka sameeyaan way jirtaa shabaabka marka meelaha sooraha badan ku soo ridayeen oo degmada ku soo ridayeen way jiraan taasina waa laga hortagan haddana ciidamada ayaa waxay degeen tuulooyinkii ka sii xagee magaalada oo sida jiri marka iyo dandarshe iyo elsaliin waxaaso dhan ciidamada xoogga dalka ayaa degeen taasi oo u noqonaysa difaaca magaalada marka inaysan qoraana digi kaayra kusoo laabtaan amase dhibaato u geystaan shacabka halkan meelaha soo dhan baa ay tirsay oo duleedka magaalada marka ay waliba deegaanada xeebaha dhaca ayagoo ciidamadii joogan ayaa haddana shabaab magaalada weerar ka geysta samaan gudubay inta aanan magaalada sida ay tahay magaalada ugu sokeysada waa maala jir marka weeye marka intay saxiibada xoogga dalka intay tagin ayaa magaalada fooraheeda wax ka soo rib jiray shabaab ayaa u muuqda kuwa muddooyinkii dambe kordhiyay weerarada ay ka geysanayaan degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose kadib markii ay saareen culays military weerarada dawladda federaalka qorshe ay weerarada wax kaga qabanayso lana aysan imaan madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa amray in maxkamad la soo taago dhalinyarada ka tirsan ururada Daacish iyo Al-Shabaab Axmed Cabdi Cali ayaa faahfaahinaya warkan madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa kulan looga hadlay amniga guud ee deegaanada Puntland la qaatay hay'adaha kala duwan ee amniga Puntland qaabilsan kulanka ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari madaxweyne Gaas ayaa hay'adii uu la kulmay faray in la xoojiyo sugidda amniga sidoo kalena maxkamad la soo taago dhalinyarada Al-Shabaab iyo Daacish ka tirsan ee ku jira xabsiyada maamulka Puntland
kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka madaxtooyada maamulka Puntland Cabdullaahi Maxamed Jaamac Quraan Jacel waxa uu sheegay madaxweyne Gaas oo faray hay'adihii la kulmay in sharciga la marsiyo oo maxkamad la soo taago dhalinyarada Al-Shabaab iyo Daacish ka tirsan ee xukuman afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay madaxweynaha maamulka Puntland uu san raali ka ahayn in Al-Shabaab oo gacanta lagu soo dhigay inay xabsiyada Puntland isaga sii jiraan madaxweynuhu bogaadiyay isla markaana amray in la laabo shaqadii amniga ee socotay wuxuu kula madaxweynuhu u sheegay shacabka gobolka Bari gaar ahaan Boosaaso inay la shaqeeyaan laamaha amniga isla markaana ay ka taxadaraan dadka waxmagaratada ah ee u shaqeynaya cadawga Puntland gaar ahaan kuwa argagixisada la shaqeynaya inay la wadaagaan wax macluumaad ay hayaan laamaha amniga sidoo kale wuxuu madaxweynuhu u sheegay laamaha amniga in dhammaan dadka dhibaatada geystay ururada ka tirsan Daacish iyo Al-Shabaab xukuman dowladda Puntland ay horgeyn doonto cadaaladda wuxuu kale oo insha Allah hadii Rabbi idmo laamaha amniga iyo madaxweynaha iyo golayaasha wasiirada isla garteen in si ballaaran looga hawlgalo meelaha ay ka joogaan buuraha iyo meelahaas ay ku dhuuntaan oo qararka hoostooda ah haddirtaan ciidamada Puntland ay ku jiraan shaqooyinkaas arrimahaas waxay ahayd muhiimadda koowaad sidii amniga loo saari lahaa gudaha Puntland gaar ahaan gobolka Bari iyo Boosaaso madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo hadda ku sugan magaalada Boosaaso ayaa shacabka gobolka Bari ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka Puntland si looga hortago dilalka qorsheysan iyo weerarada Al-Shabaab iyo Daacish ay ka geysanayaan deegaanadaasi magaalooyin ka tirsan Puntland ayaa muddooyinkii dambe waxaa siyaabooyin kala duwan loogu dilay dhalinyaro, waxgarad, wariyaal iyo sidoo kale ganacsato xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa kulan ku yeelanaya maanta xarunta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kulanka maanta ayaa xildhibaanada waxa ay uga doodi doonaan ama ka doodi doonaan doodihii maalmihii dambe ay ka yeelanayeen xeer hoosaadka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maalmihii la soo dhaafay xildhibaanada doodo badan ay ka sameeyeen kulanka ayaa la filayaa in la sii wado doodana xildhibaanada ay ka wada qayb qaataan wixii warkaas ku soo kordhay wararkeena barnaamijyadeena dambe ayaad uga bogan doontaan hay'ad ICJ waxa ay sheegtay in ururka Al-Shabaab ay xarumo ka sameysanayaan gudaha dalka Tanzania maxamed uu kordabaasha ayaa faahfaahinaya warkan qayada ICJ oo warbixin ay ka soo saartay ururka Al-Shabaab ee qatarta ay ku hayso geeska Afrika ayaa lagu sheegay in dadaal ay sameysay dowladda Kenya awgeeda ay keentay in istaraatiijiyada Al-Shabaab ee Kenya ay isbedesho ayna u wareegaan dhanka dalka Tanzania warbixintan oo lagu soo beegay 5 sano kadib weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xarunta ganacsiga Westgate Mall ayaa lagu sheegay in Al-Shabaab ay gacan saar la sameeyeen mintidiin maxalli ah balse ay weli dhamaan qatarta Shabaab ee Kenya hase yeeshee waxa ay ururka Al-Shabaab weli ay geysanayaan weeraro gudaha dalkaasi Kenya kuwaas oo qasaara ka dhasha warbixintan waxa ay hoosta ka xariiqday in talaabooyinkan ay maamulayaasha Kenya iyo dalalka Uganda ay adeegsadeen oo aan mira dhalin kuwaasi oo ahaa mid xarig iyo kuwaasi oo ahaa in xarig iyo tacdiib loo geysto dadka muslimiinta ah eedahaasna loo jeedinayo booliiska labadaas dal ee dalalka Kenya iyo Uganda taasi oo warbixinta lagu xusay inay badisay kooxaha mintidiinta ee taageeraya Shabaab hay'adda waxay kala ku tilmaamtay talaabooyinka ay qaadayaan ay noqotay kuwa sii hurinaya awoodda Shabaab ee dalalkaasi waxayna dhinaca kale ay soo jeedisay in la joojiyo dilalka iyo tacadiyada loo geysanayo aan sharciga loo marin dadka muslimiinta ah waxay kaloo hay'addan ay ku taliseen siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba la soo dhaweeyay muslimiinta laga tirada badan yahay ku nool dalalkaasi Uganda iyo weliba dalkaasi Kenya waxa ay sheegeen hadda awoodda Shabaab ay aad kaga muuqato dalka Tanzania waxayna sidoo kale warbixinta lagu xusay in kooxaha mintidiila oo laga abaabulay dalkaasi Tanzania markan ay xiriir la sameeyeen ururka Al-Shabaab qatartuna ay tahay in Shabaab dalkaas Tanzania ay weerar ka geystaan
ugu dambeyn dhageystayaal markab ka shaqeynaya howlaha samatabixinta ee badda Mediterranean-ka ayaa diiwaangelintii laga laabtay arintaas oo carqaladeynaysa in howlihii samatabixinta ee mustaqbalka markabkaasi uu istaago marka markabkaasi uu xirto waa in uu dhigaa taariikhdiisa ama diiwaangelintiisa dalka Panama mana safri karo isagoo aan mid cusub oo diiwaangelin ah helin waa markabkii ugu dambeeyay ee gaar loo leeyahay ee ka howlgalaya dalka Liibiya lagala laabto diiwaangelinta dalkaasi hay'adda maamusha markabkaana ayaa dowladda Talyaaniga waxay ku eedeysay inay cadaadis saartay Panama si ay diiwaangelinta uga laabato markabkan ayaa ka shaqeynayay badda Mediterranean-ka wuxuuna badbaadinayay tahriibayaasha doonaya in ay galaan gudaha Yurub in mudana markabkaas waxa uu joogay gudaha dalka Liibiya dowladda Panama ayaana ku dhawaaqday in diiwaangelintii markabkaasi ay kala laabatay waxana loo sheegay in uusan safri kirin ilaa uu helo diiwaangelin cusub guud ahaan warkii subaxnimo saaka waa naga intaa ciduu seega dib waxa uu kaga heli karaa webpage-kan internetka ku leenahay ciwaankeenu yahay radio risala.com